bologenic dhaxal waa laba iyo wixii ka badan oo jiin ah. Waa koolka ay sameeyaan hal sinji keliya. Sida jiinka loo sameeyo waa sida loo beddelo organismka DNA-diisa si loo sameeyo organism cusub oo leh sinji kale ama cusub. Recombinant DNA la beddelay jiinkeeda waxa uu leeyahay jiin ka yimid organism kala duwan. Gene therapy waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cudurada leh jiinka xun ama missing gene lagu beddelo jiin cusub. Mandel Gregory, ninka la dhaho, waxa uu isticmaalay erayga la dhaho sinji si uu u sharxo dabeecadaha laga dhaxlo waalid. Masalan, kalarka indhaha iyo wixii la mid ah. Sharciga ugu horreeya Mandel waxaa la dhahaa segregation law. Organism waxa uu ka dhaxlay laba koobis oo jiinka ah waalidkiis. Organismka hal jiin oo keliya ayuu siiyaa organismkiis. Gametiska waa successor. Labada jiin oo ay kala baxaan kolka gametika la sameynayo oo ah wax la dhaho meiosis. Mandel sharciga labaad waxaa la dhahaa sharciga dominantiga. Dominantiga alale waxaa laga helaa phenotype-ka haddii uu waalidka keliya yahay. Recessive allelega waxaa laga helaa phenotype-ka haddii aan dominant alleles jirin. Sharciga saddexaad oo Mandel waa sharciga la dhaho independent assortment. Alleles waxa ay noqdaan successor xilliga mitosiska. Jiinka waa qayb DNA-da ka mid ah. Waxa ay xukuntaa sida borotiinka qaarkood loo samayn lahaa. Borotiin kasta waxaa xukuma jiin gaar ahaaneed. Jiin kasta meel gaar ah buu leeyahay. Jiin kasta meel gaar ah buu leeyahay koromosoomkooda. Jiin kasta waxa uu ka samaysan yahay laba allele oo la kala dhaho homozygosis iyo heterozygosis. Homozygosiska waa isku mid laba dominant allele ama laba recessive allele. Heterozygosis waa laba allele oo kala duwan, hal dominant allele iyo hal recessive. Bunnet square grid systemka waxaa lagu isticmaalaa in uu sheego genotype-ka waxyaalaha dhici karo kolka laba waalidka ah isku tagaan. Letterka weyn waa dominant allele, masalan cagaar. Letterka yar waa recessive, masalan jaalo. Genotype-ka waa waxa jiinka ka samaysan yahay, waana kuwa hoos ku qoran. Haddii labada ay sida jaada ay weyn tahay waa homos dominant, haddii yar yihiin waa recessive, haddii isku qasan yihiin waa hetero. Phenotype-ka waa sida organism-ka u eg yahay, waxaana u sabab ah genotype. Laba ja oo weyn waa dominant, laba ja oo yarna waa recessive, haddii isku qasan yihiin waa dominant. Shuruucda dhaxalka: alleleska laga helo koromosoomka ayaa xukuma sinjiga. Alleleska waxa uu noqon karaa dominant ama recessive kolka labada koromosoom ay kala baxaan xilliga meiosis. Hal kasta oo allele wuxuu noqdaa successor
koolka labada calalo oo isku sinji ah ay isku mid noqdaan tiro ahaan waxaa la dhahaa incomplete dominant. Wax dominant ama recessive alle ah ma jiro. Laba letter oo kala duwan oo weyn ba masalo alale kasto. Genotype waa sida oo kale dominant iyo recessive carousing. Phenotype waa uu ka duwan yahay dominant recessive carousing. Laba iyo wixii ka badan oo alale ayaa xukuma. Laba alale iyo wixii ka badan haddii ay xukumaan sinjiga waxaa la dhahaa polygenic inheritance. Masalan, indhaha iyo timaha midkood ama dhiiga qaybta aad ka tahay. Autosome waa jiin laga helo koromosoomka oo aan wax xiriir ah aan la lahayn sexy organism. Qof kasta waxa uu leeyahay 22 autosome. Sexy koromosoom waxa uu xukumaa ilmaha dhalan doona haddii wiil ama gabar ay noqdaan. Haddii laba xaq ay u taagan yihiin waa naagaha, haddii xaq iyo ya la isku darana waa nimanka. Alale laga soo dhaxlay sexy koromosoomka waxaa la dhahaa sexy link gene. Inta badan waxaa laga helaa nimanka. Masalan, waxaa ka mid ah hemofiliyada iyo color blindka. Sexy limited waa gene laga helo sexy koromosoomka waxa uuna ka soo baxaa nimanka ama naagaha keliya. Jiinka xun oo dadka qaarkood ay qabaan waxa ka mas'uul ah recessive gene. Pedigrees waa tool ama system loo isticmaalo si aad u ogaato sinjiga awow ka awow aad ka timid. Sida loo bedelo jiinka. Sida loo bedelo jiinka ama genetic engineering waa sida loo bedelo organismka DNA-da si loo sameeyo organism cusub oo leh sinji cusub. Scientistaha waxa uu adeegsadaa chemical iyo biological si uu u bedelo DNA-da oo ka sameysan jiinka. Scientistaha waxa uu isticmaalaa wax la dhaho recombinant DNA, waana kolka organismka la dhexgeliyo organism kale. Inta badan waxaa loo adeegsadaa bakteeriyada.